dalka Morocco waa boqortooyada labaad ee ugu faca dheer adduunka oo dhan, waxaana muddo boqol sannadood soo xukumayay salaadiin iyo boqortooyoy, taasoo soo bilaabatay muddo 1200 sannadood. Waana xilligii uu halkaa xukunka ka yeglelay amiirkii Idris bin Cabdillaahi oo ka soo jeeday salaaladii sayidkeenne Xasan bin Cali, amiirka oo xilligii ay dhacday colaadii loo yaqaanay dabinka ee lagu jabiyey ciidankiisi oo u cararay dhanka galbeedka fog ee dunida carabta, halkaa uu ka aasaasay dowlad u gaara oo dhinac kasta ka dhammaystiran, isagoo taageero ka heliyay qabiilka Amaasiqiinta ee dhulka dega. Waana xilligii uu khaliifada Cabaasiyiinta ahay amiirkii muuminiinta Haaruun Rashiid. Boqortooyada Morocco waxay tan iyo xilliga faragelin dabadeed la kulantay laba jeer oo ka hore ahaa xilligii ay dowladdii Faadumiyiintu ka talinaysay galbeedka caalamka Islaamka. Xarunteedu gudna ay ahayd dalka Tunis, iyo markii labaad oo ahaa markii ay hanaanka protectorate-ka ama ilaalinta ay ku maamulayeen gumaystayaashii kala dambeeyey ee Isbaanishka iyo Faransiiska. Xilliga oo qofka dalka xukumaya uu ahaa mid ka tirsan qoyska boqortooyada, iyadoo lagu yaqaano dalka Morocco inuu ahaa dowladda carbeed ee aan ku dhicin gacanta xukunkii Cusmaaniyiinta. Qoyska boqortooyada ee dalkaasi waa qoyska labaad ee ugu taariikhda iyo faca weyn boqortooyooyinka caalamka soo maray, iyadoo boqor maxamedka lixaad ee xilka haatan hayaa uu yahay boqorkii 23aad ee sulaalada calawiyiinta oo asalkoodu dib ugu noqonayso qoyskii rasuulkeenni suubanaa nabadgelyo iyo naxariis korkiisa haatee. Waxaana qoyska calawiyiinta xukunkoodu soo bilaabeen sannadkii 1631 taariikhda miilaadiga, markii xukunka boqortooyadaasi la wareegay mowlaahu Shariif, iyadoo boqortooyada dalka Jabaanna ay tahay ta ugu faca weyn dunida oo dhan. Inkastoo boqorka Jabaan iyo qoyskiisu ay xilligan yihiin qaab sharafe oo awoodda dalka badankeedu gacanta ugu jirto nidaamkii dastuuriga ah ee hanaanka xisbiyada badan ku dhisan, waxaana jirtay in boqortooyooyinka Britain iyo Thailand ay iyana ka mid yihiin boqortooyooyinka faca weynle. Boqorka Morocco waxa uu dalka uga dhigan yahay amiirka muuminiinta, isagoo lagu doorto hanaanka baayacaadda oo ay ka qayb galaan hogaamiyaasha diinta iyo kuwa qabaailku. Inkastoo dastuurkii dalka uu yaalay wax laga bedelay sannadkii 2011, waxaana jirtay in suldaankii u dambeeyey ee Cusmaaniyiintu uu ku dardaarmay in khaliifada Islaamka loo qaado dhanka boqortooyada Morocco, maadaama ay boqortooyadii Cusmaaniyiintu dumaysay xilligaa. Laakiin taasi ma suuragelin maadaama ay faragelin shisheeyey ka jirtay waddanka Morocco. Waxaa sii jirtay in dadka ku nool wadamo badan oo Afrikaanihi ay ilaa maantadan aaminsan yihiin in boqorka Morocco uu yahay amiirul muuminiin, waxaana dalalka sidaa aaminsan ka mid a Senegal, Mali, Gambia iyo Ivory Coast. Dalka Morocco waa wadamada ay ka dhisan yihiin dariiqooyinka ugu badan ee suufiyadda Islaamka, waxaana muddo dheer ku yaraa khilaafaadka madaahibta iyo firqooyinka Islaamiga ee ka jira dhanka bari ee Islaamka. Iyadoo afar ka mid a culimmadii waaweynaa ee suufiyiintu ay waddanka u dhasheen sida Abu Xasan Al-Shaaduliyi iyo Sayid Al-Badawi, iyagoo dariiqada suufiyaddu kaalin weyn ku lahayn jirtay xukunka dalka, sida casilaadda boqorada qaarkood iyo ka hortaga isticmaarka. Dalka Morocco waxa uu ka mid yahay waddamada leh dhaqamada kala duwan, waana marinka koowaad ee dalxiiska ee gobolka ku yaalla, iyadoo ay ku yaallaan ilaa 26 xarumood oo hay-adda UNESCO u diiwaangelisay goobaha taariikhi ee caalamka. Waxaana ay leedahay cimilo kala duwan sida xeeb diiran, buuraley barafku ku daboolan yahay, togaga biyuhu rogmanayaan, iyo saxaare heerkulkiisu aad u sarreeyo. Waxaana ku yaalla magaalooyinka taariikhiga oo ay dalxiisku usoo hiloobaan sida magaalooyinka Danja, Fas, Marrakesh, Salaa, Rabat, Suweira iyo Jadiida. Waxaana waddankaasi uu ka faa'iidaysanayay bagcadda uu juquraafi ahaan ku yaallo laga dareemaya ilbaxnimooyinkii waaweynaa ee gobolkaas soo maray.